war qolaal oo ka soo baxay maamulka buntland ayaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka soomaaliya buntland ayaa shuruuda ku xiertay ka qaybgalka shirka doorashada ee uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo buntland ayaa sheegtay inajahan qodobo muhiim u ah hirgelinta doorashada waxayna intaasi raaciyeen in laga maarmaan tahay in la sameeyo qodobadaasi si loo hergeliyo heshiiska doorashada qoraalkan uo lagu doobacay boggo facebook ee madaxtooyada buntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne farmaajo uu soo saaray wareegtay xadidaysa awoodaha fulinta ee madaxweynaha iyo tan sharcii dadinta meeshana laga saaro dhammaan go-aamadii la siexay ka dambeeyey siddeedii bisha febrey xilligaasi oo ku eekayd mudaxileedkii afartasana ahayd madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo w sidoo kale uu sheegay madaxweynaha buntland siciideni in xilka laga qaado taliyaasha ciidnimada booliska milatariga iyo agaasimaha hay-adda nabad sugida sirdoonka sidoo kale la magacaabo saraakiil cusub wadatashna laga sameeyo magacaabidooda maadaama si ay sheegeen ku lagu lahaayeen falkii ka dhahay magaalada muqdisho sagaali tobankii bisha inaanu ku jirno maamulka puntland waxa kale sheegtay in la dhiso guddi xaqiiqa raadina oo baadhitaan ku sameeya wixii dhacay magaalada muqdisho atokii bishii februari beesha caalamka ayaa sheegay inay muhiim tahay inay qaadato door damaanad qaada si loo hubyo filinto qodobadii lagu heeshiyey dhinacyada kale ee siyaasadda iyo ururada bulshada ayay puntland sheegtay in laga qaybgeliyo shirarka doorashada loogu harinsanayo shirarkaasi oo abaleen inay ka dhacaan magaalada muqdisho balse waxay shuruud uga dhigeen in lagu qabto goob ammaana oo ay sheegeen amnigeedu ay sugan yihiin ciidamo lagu kalsoonaan karo maamulka jubbaland ayaa iyaguna shuruuda horay ugu xidhay ka qaybgalka shirka balse waxaa aad u dheeraa madaxweynaha dowlada federaalk ee soomaaliya oo sheegay in laga saaro arrimaha doorashooyinka oosan wax doora ku yeelin hanaanka doorashooyinka mudada xilhaynta madaxweynaha dowlada federaalk ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo afar sano ahayd ayaa ku ekay iibishii februari معارض كوحي الشيغان ان المدوحين هو قوصنين. dowladu sa waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub ma jira waqhti loo ogol yahay oo doorashadu dhici doonto dalalka beesha caalamka a ayaa marar badan sheegay in xal uhelida xiisada ka taagan siyaasada soomaaliya ay ku jirto dhamaystirka heshiiska ay madaxa daalka gaareen biisebtembar ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada khilaafka ka dhashay qodobo kamid a heshiiskaasi ayaa horseeday in kulan ay madaxda federaalka ayo kuwa maamul goboleedyadu ku yeeshaandhuusameoanta dkan uu ku soo dhamaado natitalaan hogaamiyaasha <muchos> ayaa kadib guddi farsamo oo ka kooban afaryo toba xubnood u diray magaalada baydhamo waxaana guddigaasi shaaciyeen in laga heshiiyay dhammaan qodobadii la ysku hayay kulan ay madaxtooyada soomaaliya ku baaqday in madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ay muqdishoiskugu yimaadaan siddeed yo tobanka bishan ayaa la filayey ay dhinacyada ku kala siexan doonaan heshiiska farsamada ay soo gaadheen guddiga farsamada ee doorashooyinka ilaa iyo haddama muuqato sansaan muujinaysaa in xitaa wadahadal laga yeelanayo o o khilaafka doorashada maadaama maamulada puntland iyo sidoo kale kismaayo ay kala hogaaminayaan madaxeyne cidaxamed madaxweyne saciid cabdilaahi deni iyo sidoo kale axmed maxamed islam axmed nedoobi ay ka qaybgalka shirka ku xireen shuruudo qaar laga yaabo inaysan u cuntamin dowladda federaalka ee soomaaliya ateefihnkamadaxbanaan